بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نو السعودي relations and functions كأخياري نو السعودي حيثيتي كوري سنة وحي نقالني وحي الأورينجيني محي forms of writing relations form قايو كيبا لو قوري كرا relations وحي لو قوري كرا بني by correspondence بيننا by order pairs بيننا by graph and by table بلهم كوحن ايقنا هادوا inference relation كي ايقنا inference relation كو وح كلاما سيدا مقع كم موغضا relation كو مادام او ويهي order pairs مادام ويهي بير كيو بالك الهريسين ايو interchange ده محان لغا set لغا set مبال اسويلارين ايو تسالهان هذين هيسانو تو يتري بين تسالهان هيسانا relation كو محان لغا دي آلي تو بين تو يتري تهي inference relation كو محان لغون ايو سنبال والا interchange ده محان لغا نيري مدس كانوا بالتري مبال سوريسين ايو تو غنو بال سوريسين ايو وح علامه اسبدال السانة مش مطال okay هذا هو ده السؤال هي نن أجنو سام كنا المهر تنا آخره أنت if هذه R is a relation from A to B بالينيدي هذه R هي relation and from A to B يعني A relates to B هذه هي سؤالهم بالينيدي then the inference of R relation كا R inference كي سوى حلا قرا R inference way and شبر كان ماينس وان كان صار أن R تمه شبر ما باور ما بشيء يا محي it's a reverse بشيء و inverse بينو شيء and then هذا ينيري and r محي ما كده راه هاي x comma y بتصارح هنا كسوق r x comma y بهاي then هذا ينيري r inverse is written وحلو قرية y comma x محدا بينسا x تبى محدا بينسا such that x comma y is a member of relation r هذه يعني x comma y هي relation كامل هاي ما كهرا x comma y هي relation كامل هاي يعني y comma x أيها نقولي inverse relation كاسين نقولي هل كم واحد كويسنا تسألين كويسنا تسألين واحد اللي هي find the inverse of the relation r equal 2 comma 0 4 comma 9 a comma b أيها سنا يعني relation كنا يمكن هاي سنا inverse كيس بريدي كتوري لكن هذا واحد دوري إذا حسوسنا تان Toga, ye fork, ye L were domain of the relation. And Oda, ye nanka, ye bidu were range of the relation. Present a susnap. First element is the range and is the granite domain. And second element is the range. Inter to a susnata. Okay. What are another? If R is equal to. Had the R 10 or a no left time on rain at Salahan of the Kosova, Halinir, 2, 0. And 4, 9 and a comma b ayan haysana inverse relation kani wuxuu inoo leeyahay marka then r inverse ma laa noo sekot r inverse sekot ma laa haye kan domain ki waa 2 domain ki noqon range range kan domain bu noqon 0 iyo 2 ma laa simple haye 9 iyo comma 4 9 comma 4 9 comma 4 haye b comma a then hano ina b comma a halka hada waxay noo soo baxay ardayow properties bay noo soo baxay and imka maxaynaysana domain and r domain keega u baahan inay qortaan r domain hostasan ku qoraya r domain baan jeeda domain ka r wuxuu noqonaya 2 4 a 2 4 a we know 2 4 ee every no qulay waxa kala u baahanahay range ka kan baan u baahanahay reer relation ka range ki san baan range ki sumuxii no qulaya wa 0 9 ee b 0 9 iyo b laba laba ma haysana hadana waxa di qortaan r inverse domain kaga di qoraysan halka r domain kaga ma haysana inverse kaga domain kaga maxay noo noqonaya waa kan domain kaga maxay waa 0 iyo 9 iyo b waa 0 iyo 9 iyo b weena ma qaysana waxa kale in u baahanahay ardayow maadaama in haysana r inverse domain r inverse range bayn u baahanahay r inverse range bayn u baahanahay range r inverse waa kan range kiisu wuxuu noqonayaa waa 2 iyo 4 iyo a wa laba iyo afar iyo e hadba ardayo saw e maxay isku mid noqday
in first relation ka haween ka faa'iideyno en waxa way marka qad waan waxaan laada meel qad qad ba isku mid noqonayo oo mid ba kale u noqonayo reflexive u noqonayo maxaynu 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 hada waxaynu imka hala waxa isna air domain bay tahay air domain yim ha islaamida r in first afku ma qawriya dekmay noo qulmiya r in first domain di marka maxaan laana r domain ayuu wuxuu leeyahay r in first range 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 labadaas isku mid bay noqday de labadana waa isku mid maxaynu raana marka range ka ka hor range relation ka ayaa wuxuu leeyahay in first domain ki si bino leeyahay in first domain ki soo maxay waa 0 0 9b kana hay 0 9b bino marka waxa hay dogo mooda en in no leeyahay en gana say en relation ka domain ki si inu ka kala range ki soo noo leeyahay in first ka in first ka range ki soo bino leeyahay oo r in first range iyo r domain ba same halka relationship wanaagsan oo muhiim ah baynu ka helay halkaas relation wanaagsan oo muhiim ah baynu ka helay nas waa r inverse weyn relation waa r inverse range weyn marka r in r maxaan leedeen in range ka in relation ka domain kiisa iyo inverse ka range kiisa isla r in kana sa range kaga iyo inverse ka domain kaga isla inverse ka domain kiisa me r inverse haga relation shubi inuu ka fahmay muhiim haddoo macna badan ba insha Allah taala inoo sameyn doonta imka laakiin illa iswidaariyo oo dadna labadaas relation bay leeyahay ilaahdo ayaa rakaati sanadayn graph sameeynaan si fiican baan shaqada hadii la fahmin fiin uu wanaagsanayaa balidin kuna ku day hababkii aynu qornay inta waxii saddex isticmaalka kuma doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh